السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانا خيارة شرفت لها ودنا قلس عطايا الكني وحسن عيقة بارتا وفيشالك يوتيوبك وحبين كان عاوان خصوه قدون دون ورقل دون ورنك ديغان كي يدالك بقى لكن ديغان كديان نكبل ونوقض بضان ادين هاي نوحا كمدا ان حفيزك بيره دولو ديغان كالصومالي ده ايا عقافية نوعيك لدوان او صوغة دي كو رجيي هيدا ديغ العقا يرير الصومالي ده كواسو اللوغو تلقى لي ان اسكاشتوين كبوحيني يشروضها اللوغو تلقى لي استمر كان اسكاد بحين كرا بقول كيبا كنتون العقا لغو سو ايبيي لغو رجييو كواسو دينهان ان تلقى لي اسكاد بحين دونا عقافية دون او كون قاريا ايا وحا اللوغو تلقى لي ان سقالك بقولنا يدوانا يمن دونان إن واحد صار كديجان كور لغو قاضو حبنا كالسعودة حيادة حقوق الإنسان كهدون كهي يوليبا كوميشن كحقوق الإنسان كيتوبيا يا بغضة جيال كدحية ديجان يغو صوكر ميري حالة ده أيكو سوغيين محابيس ده هالكا سكو دقان قاب كلور دغمو يوليبا عنوين كلاسيو وابا هاي صوكر ميرين أي حبنا هنو في سريين كيدي سعود كهي يوليبا حابك الله ماريو حين تا محابيس ده كلادوان كوميشنيرك حقوق الإنسان كيتوبيا لانتا جيجيغا أي بوغادية سيدو وناكسن أي سوب بدلين عيدن كاسلوب تدقان كاوش بدل كوهر لشيغي إني ديباتوينو جيسيريا محابيستا لانكيسا كوميشنيرك كوميشن كاسلوب تدو ديقان كالصومالي دا أي شيغي إني شرفتو أوتهاي إن هيدا حقوق دا أدمها أي كمار خاتيكا عان سيدا أي أودر يلان محابيستا مركستانا أي سودو وينيان إن لغاسوحو ميلا هاي قلدولو inu mar walba ilaaliyo xuquuqda maxaabiista dhanka kale warka waxa kamid ah shirkadda Ethiopian Telecom ayaa waxay khadka internetka ee 4G loo yaqaan u sii deesay qaar kamid ah magaalooyinka ee dalka Ethiopia oo ay kamid yihiin magaalooyinka Derbe, Aishaa iyo waliba Jiro waxana munaasabadii lagu dhaafuray khadka internetka ee 4G loo yaqaan ka qayb gashay gudoomiyaha guud ee shirkadda Ethiopian Telecom Marwa Farahiwa Tamiro hore ayaa waxa lagu sii deeyay khadka internetka magaalooyinka kala duwan oo dalka ay ka mid yihiin magaalooyinka ku yaal deegaanka xamarada shucubta koonfureed oromiya deegaanka Soomaalida iyo waliba harar dawladda Shiinaha ayaa qalab looga hortago cudurka coronavirus waxay gudoonsiisay ama ugu deeqday dawladda deegaanka Tigray safarada Shiinuhu ku leeyahay dalka Itoobiya oo la soo marsiyay gargaarkan loogu talagalay deegaanka Tigray ayaa waxa lagu wareejiyay madaxweynaha ku meelgaarka deegaankaasi Dr. Abraham Balay qalabkan ayaa waxay isugu jireen 1500 oo ah qalabka ay xidhan dhaqaatiirta xilliyada ay ka hortagayaan xanuunka ama ay dabeebeen dadka qaba xanuunka iyo waliba 630,000 oo ah face mask waxa loo yaqaan safaaradda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in dowlad deegaanka Tigray ay ka caawinayso sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunka coronavirus ka Ethiopia iyo Shiinaha ayaa xiriirkoodu waxa uu bilaabay sanadka 1977 waana mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Ethiopia ka taageera dhinacyada kala duwan sirdoonka qaranka iyo booliska Addis Ababa iskaashanaya ayaa waxay gacanta ku dhigeen lacag qalaad iyo waliba baasaboorro iyo waliba qalab kale oo loo adeegsanayay arrimo kala duwan lacag dollar ah oo dhan $200,512 iyo waliba dokumentiyo kala duwan ayaa gacanta ku dhigeen waxana lagu qabtay degmada loo yaqaan Yaka ee ku taala magaalada Addis Ababa waxana gacanta ku dhigeen sida booliska uu sheegay lix eedaysan oo la tuunsan yahay inay hawshan gacan ku geysanayeen wasaaradda nabadda ee dalka ayaa waxay sheegtay inay bari oo gelinka dambe ay qorsheynayso in kulan wadaxaajood ay furto wadayaal dhaqmeedkii wax karadka dowlad deegaanada Soomaalida iyo Cafarta kaasoo looga hadli doono qaabkii loo xallin lahaa dhibaatooyinka soo jiitamayay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta shirkan ayaa waxaa la filayaa in lagu lafaguri doono qaabkii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka soo noqday gaar ahaan labadii sano u dambeysay oo ay ku nafaayeen dad aad u tiro badani afeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka ayaa waxa uu sheegay in go'aanka dowladda Mareykanku uu saameynayo dadaalada lagula dagaalamayo agagixisada Al-Shabaab ee ka dhadhaqaaqda dalalka kala duwan ee Geeska Afrika ambassador Dina Mufti oo shir jaraad qabtay waxa uu sheegay in go'aankaas uu saameyn waxyeelo ku yeelanayo howlgallada lagula dagaalamayo agagixisada dhanka kalena ay muwaadiniinta Mareykanka dhibaato ka soo gaari karto marukaad la yarbiska ciidamada ee wadajirka u wadaan dalalka Masar iyo Suudaan ayaa waxa uu sheegay in labada dal ay sameysan karaan dhowrtul military balse Ethiopia mar walba ay heegan u tahay ilaalinta qaranimadeeda iyo jirtaankeeda akhire wararkan idinku tala galay waa naga intaas hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir fadlan si aad mar walba u hesho xog kala duwan oo ku saabsan dalka iyo deegaanka